guddiga khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kulan la qaatay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadaha Lightka caasimadda Hargeysa u shida shirkan oo saxaafadda dubeytood ka ahayd markii uu soo idlaaday waxa warbaahinta si wada jir ah u la hadlay gudoomiyaha guddiga khayraadka dabiiciga Saciid Gaana iyo mas'uuliyiinta shirkadaha Lightka oo maalmihii ugu dambeeyay ka cabanayay shirkadda Sunpower Liban Saciid Gaana ayaa sheegay in xeer ka korontadu uu la yaalo golaha wakiilada iyaga oo arrimaha si ka hadlayna waxa hadalkoodii ka mid ahaa maxaa waxaan isugu yeedhay shirkadii Lightka aanu soo dhigay heerkii tamarta ama electricity-ga ee korontada oo gudiga hor yaalay gudigu gacanta ku hayay ayayna doonayaan in gudigu ay golaha u gudbiyaan marka waxa qasab noqotay in aanu shirkadihii Lightka isugu yeedhno si aanu uga qaadno arahdu ama fikradaha ay ka qabaan xeer iyo waxay ku kordhin karaan anagu anaguna ku samaynay maxay ahayd akhris badan iyo naqshad ayna tahay waajibaadka waajib ay iska leedahay guddigu inay xeerka marka soo gaadho gacantooda inay ku sameeyaan akhris wax ka bedel wax ku daris inta baa ku sameeyay iyo wax ka tirid marka waxay ahayd chance aanu siinay shirkadaha maanta oo ay kaga warramayeen markaanu xeerka koobigii sii siinay wixii ay fikir ku darayaan wixii ay u arkaan in la bedelo wixii haddii wax ka dhibay wax ku soo darayaan iyagana chance aanu siinay maadaama yihiin kuwii lagu dhaqi lahaa xeerkan workshopka intaasuu ku saasnaa muddu soo socday oo mushkiladaha maanta Hargeysa ka taagan ma dalka Soomaaliland kibihaan ka taagnaa aan ka soo qaado 96 markii Lightka la bilaabay 99 markaan gobolay shirkadda ilaa maanta wax sharci dalka ma lahayn waxaan ahay jaantaa wadan isqabsigan fara badan aad aragteen iyo dagaaladan iyo xadkaan suuda haysta iyo waxaan haysta waa sharci ilaalin waa arrin si daayba cid ilaalinaysa ma jirto waxa weeye dowladda wax laga rabaa hadda dawladdu waxba gacanta kuma hayso waxa laga rabaa dawladda inay policy sameeyo iyo regulation muddo arrinta laga cusinayo finally hadda baarlamaanka soo gaartay guddidii baarlamaanku way noo yeedheen waxay noogu yeedheen inaanu aragno wax iyagana ku cusbaa annagana nagu cusba oo lagu tilmaamay xeer xeer nidaamiya lagu tilmaamay madmadow badani oo 99% ah uu ku jiro uu ka buuxo kaasoo ah shaad nin toshay oo isleekaysiiyey oo si fiican isugu qiyaasay kaasoo aan dhaqayn mustaqbalka dadkan iyo dalkan iyo ubadkeenna midna aan dhaqayn shaqaan kulahay aan wadan sukuuradkiisii aan wadan xeer nidaamiyihiisii oo dhan uu ka maqan yahay oo ka araban waxa weeyaan waxaanu codsanaynaa guddidu aad bay u mahadsan yihiin waxaanu odhan lahayn kaa tuura oo laal oo celiya mudaafadda ku tuuran run lahay lagu yeedhay xerigii lagu maamuli lahaa dastuurkii lagu maamuli lahaa korontada waddan taas maaha wax maanta la eegaya waa wax beri ama futureka dalka lagu maamulayo markii aanu isla eegnayna meesha waxaanu ka aragnay waxyaabo badan oo qabyaaba madmadow ku jiraa ma khaldan marka waxa weeye marka aad cid marti sooreyso hilibka dabadda lagu soo bisteeya markaas ayaa martida loo keenaa markaasuu hilibku cuntabaa laakiin hilib yacyacooda ama hilib ceydna haddaad marti u keento dama cunaysa weye ma cuntamayn dastuurkii maanta la horkeenay baarlamaanka waxaan cuntamayn ayuu annagana wuu noo cuntan waaye qodobada lagaga hadlayay sharciyada waxa weeye saddex qodob baa lagaga hadlayaa haday safety-gii baa ku jira investment-kii baa ku jira commission la sameynayo oo hawshan maamulaya oo hadda kadib xukumaya ayaa ku jira sida loo soo dooranayo iyo qaabka xitaa budget loogu helayo waxyaabo badan baa ku jira howlahaas oo dhan oo ka midka ah ilaa 8 qodob waxaan ahayn ayaa comment laga sameeyay weliba 4 ka mid ah unbaa yar adag oo aad dareemi karaysaa in shirkaduhu ku kala duwan yihiin weliba shirkadaha private-ka baa ku kala duwan laakiin marka xaqiiqiyan la eego waxa laga hadlayay waa wax ummadda u dana waa wax qaranka u dana waa wax dalka u dana waa wax cid walba oo reer jamhuuriyadda Soomaaliland u dana Maxamed Xuseen Jaamac Star TV magaalada Hargeysa.